qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka aadka u cajiibka ah, waxayna dhacday xilligii nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu ku noolaa magaalada madiina. Nebigu wuxuu waraaqo dhambaal ah u kala diray guud ahaan dowladihii dunida ka jiray xilliga, si uu u iclaamiyo inuu yahay rasuulkii loo soo diray dhammaan basharka. Sidaa darteed waraaq ayuu u diray boqorkii farrisiyiinta ee Kisra, laguna naanayso shaahan shaah amase boqorka boqorada. Warqaddaas waxaa qaaday saxaabiga Cabdullaahi ibnu Xudaafa, waxaana ku qornaa warqadda xog ah in boqorka farrisiyiintu isu dhiibo Alle, rumeeyana nebigii Alle Muxammed sallallahu calayhi wasallam. Boqorkii markuu akhriyay warqaddii ayuu arkay inay ku bilaabanayso waxay warqaddani ka timid Muxammed oo ah fariinsadihii Alle, kuna socota boqorka farrisiyiinta. Markaas ayuu boqorkii carooday weer cadna goosi oo yiri, sidee buu addoon ka mid ah addoommadaydu uu magaciisa ugu hor bilaabi karaa magacayga? Kadibna warqaddii isagoo caytamaya ayuu jeexjeexay. Warkii boqorka iyo falkii uu ku kacay markii loo sheegay nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri, ilaahay ha googooyo boqortooyadiisa, dabcanna ilaahay waa ajiibay habaarkii nebiga sallallahu calayhi wasallam oo dowladdii farrisiyiinta ay xoogga badneed way burburtay, waxaana laga waayay saaxada adduunka muddo sannado yar gudahood. Boqorkii Faaris oo habaarkaas ku sii maqan yahay ayaa warqad u soo diray gofornatoorihii u fadhiyay dalka Yemen, kuna yiri, waxaa dirtaa laba nin oo xoog weyn oo soo qabta ninkan jooga tuulada Madiina ee ku edab darooday boqortooyadeyda. Ninkii gofornatooraha ahaa oo la oranayay Baadaan oo qaata amarka boqorkii Faaris ayaa diray laba nin oo caan ku ah xagga xoogga oo murqyo kuuskuusan lahaa, lana kala oran jiray Qarmaan Baabaweyhi iyo Kharkhas. Dabadeedna labadii nin oo seefo waaweyn ku gaashaaman waxay u tageen nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna ku dhaheen, boqorkayagii Faaris ayaa noo kaa soo diray si aan kuu horgeyno, haddaa diidana waan kula dagaalamaynaa. Nebiga wuxuu yiri, berito igu soo laabta. Subaxii ayay soo kalaheen labadii nin. Markaasuu nebiga ku yiri, boqorkiinii Faaris ee idiin soo diray waxaa dilay Rabbigay, waana uu dhintay, oo waxaa ku kacay wiilkiisii Shirawayhi. Labadii nin way yaabeen oo waxay isweydiiyeen qaabka uu ku ogaan karo nebi Maxamed akhbaartan. Nebiga wuxuu yiri, taga oo ku laabta Yemen oo ninka Baadaan la dhaho, waxaad ku tiraahdaan haddaad islaamto waxaad mas-uul iga noqonaysaa Yemen. Labadii nin Yemen iyo halkii laga soo diray ayay dib ugu laabteen. Warkiina waxay gaarsiiyeen gofornatoorihii Baadaan, islamarkiiba iyagoo warbixintii nebiga siinaya gofornatoore Baadaan ayaa waxaa yimid nin fariinsida ah oo leh, waxaa isoo diray boqorka Shirawayhi oo dilay aabihii, wuxuuna ku dhahay, ninkii aabbahay kuu diray inaad soo xirto hooshiisa iga warsug aniga. Subxaanallah, waxay ku noqotay dadkii arrin cajiib ah. Markaasuu Baadaan islaamay oo uu soo galay diinta xaqa ah ee Islaamka. Sababta keentay in Shirawayhi uu dilo aabihii waxay ahayd tabardari ka timid xagga ciidamada farrisiyiinta oo waxaa jibiyey Roomaankii hadda ka hor farrisiyiintu ay jabiyeen. Arrintaasna Ilaahay baa kaga hadlay Qur'aanka oo yiri, Roomaanka iminka la jibiyey waxay muddo yar kadib qabsan doonaan farrisiyiinta, waana mid ka mid ah mucjisooyinka Qur'aanka.